sameeyeen madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxaana ay markana awoodda saareen dabagalka maamulka qiimeynta habka wax dhigista macalimiinta iyo u kuurgalka xaaladda dugsiga iyo nadaafadiisa. Kormeerayaasha wasaaradda oo ka duulaya qorshaha wasaaradda ayaa bilaabay kormeer ay gundhig u tahay in la helo arday dhisan oo tayadoodu sarreyso, waxaana ay gudagaleen gudashada howlaha shaqo ee loo igmaday. Kormeerayaasha ayaa soo qiimeeyay intii ay ku guda jireen kormeerkaasi 223 macalin oo ku kala filliqsan 29 dugsi oo isugu jira kuwa hoose, dhexe iyo sare, sida uu sheegay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Nuuradiin Muuse Cali oo ka warbixinayay kormeerkaasi lagu dardargelinayay waxbarashada dugsiyada gobolka Awdal. Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal waxa ay kormeer noociisu yahay tayeynta waxbarashada ee gobolka Awdal ka wada sidii sanad dugsiyeedkan cusub laga soo bilaabo bishii 8-aad weekii 2-aad ilaa iyo maanta dugsiyada gobolka oo dhan. Waxaan arkaynu kula wadaagnay qayb ka mid a kormeerkii oo runtii aanu degmada Boorama ka samaynay, laakiin magaalada banaankeedana sidaasi leeg waanu uga wadnaa. Kooxda kormeerka wada waxay u badan yihiin khubaro ku xeel dheer aqoonta oo runtii muddooyin dheer kusoo jiray waxbarashada, iyadoo sidaa tahay haddana anagoo adeegsanana xeeldheerayaasha gobolka oo u badan niman doctorate-da qaybta waxbarashada ah ayaanu tababaro samaynay, annagoo uga faa'iideynana markaas sidii loo tayin lahaa waxbarashada gobolka. Ujeeddada ugu weyn aynu ka lahayn kormeerkani wuxuu ahaa laba arrimood: inaanu fulino siyaasadaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, iyo talabaad oo ah inaanu kor u qaadno tayada waxbarashada ilmaha gaadhaysa, taasi oo aan markaa ka eegannay dhinacyada kala duwan, hadday tahay deegaanka dugsiga oo waxa weeyaan bii-ada uu dugsigu ku dhex jiro, nadaafadiisii, inay ku filan yihiin fasallada isticmaalayaan, inay ku filan yihiin waxa weeyaan musqulaha mas-uuliyada ay isticmaalayaan, sidoo kale dareyskii iyo manhajkiiba iyagana aanu dhinac barbadoodnay. Sidaasi lamida waxaanu eegannay tayada macalinka fasalka wax u dhigaya, aqoontiisu heerkay taagan tahay anagoo profilkiisii dib u eegnay, ama waxa weeyaan faylkii nuqulka macalinku ku jiray, sideebu macalinku u diyaarsadaa casharada uu ilmaha u dhigayo ama cashar diyaarsigiisa, qorshihiisu siduu yahay ka sanadlaha iyo ka maalinlaha labadaba, inahaas aanu guud ahaan ka shaqaynanay. Waxaan rajaynaynaa inaanu mashruucaasi sii socdo, ilmaha soo baxayaana uu noqdo ilmo tayaysan oo runtii waxbarashada gaadhaysa.